dhegeystayaal daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka ilaah stifi maantana waxaa marti noogu ah mudane axmed yaasiin sheekh ibraahim oo ah hoggaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeniya islamarkaasna ka tirsan xafiiska siyaasadda iyo arrimaha ururka isbahaysiga b a f d haddaba hoggaanka waxaanu maanta ka wareysanaynaa shirweynihii koowaad ee lagu qabtay caasimadan waddanka eritriya ee asmara shirweynahaas uu yeeshay ururka isbahaysiga shacabka xorriyadda iyo dimuquraadiyadda mudane ku soo dhawow aad baad umahadsantay mudane axmed yaasiin su-aasha horeysan kuweydiinaya waxay tahay ma noo sheegi kartaa sababihii loo asaasay isbahaysiga b f d yaase ku midoobay isbahaysiga b f d runtii abuuristiisa iyo qabanqaabadiisa muddo dheer bay socotay ururo shan abaana ku midoobay ujeeddooyinka loo abuurayna waxay ahaayeen sidii loo xoojin lahaa halganka ay ku jiraan dadyowga ay matalayaan ururadan ku bahoobay kaasi oo ah ma garanaysaa shucuubta ku hoos dulman nidaamka gumaysiga ethiopia ururada ku bahoobay waxa ay kala yihiin ururka binishangul oo b p l m la dhaho g p l m oo isaguna ah ururka gambeellada o l f oo ururka oramada o n l f iyo ururka s n l f oo ah ururka sidamo waxaana lagu aasaasay magaalada oslo sanadka 2015 bishii octoobar waan gartay marka axmed yaasiin hadda waxaad qabateen shirweynihii koowaad ururkaas uu yeesho magaalada asmara ayaad ka qabateen shirweynaha koowaad ee isbahaysiga b f d maxaa lagaga hadlay runta waxyaalo badan baa lagaga hadlay sidaan kuu sheegay ururka asaaskiisu wuxuu ahaa dabayaaqadii sanadkii hore marka markii ururka la asaasay baa la qorsheeyey in la qabto maaragtay kongareskiisa koowaad taasi marka waxay timid in hadda la qabto waxyaabaha lagaga hadlayey dee runta wuxuu ahaa isbahaysi cusub oo la asaasay buu ahaa maadaama uu isbahaysi cusub yahay waxa ugu muhiimsana horta maaragtay laga maarmaanka ah waxa weeye in la sameeyo dokumentigii iyo shuruucdii iyo waxyaabihii uu ku shaqayn lahaa la dejiyo barnaamijkii siyaasadeed uu ku howlgeli lahaa sida oo kale la dejiyo qorshayaashii magaranaysa uu ku howlgeli lahaa marka waxyaabaha ugu badan kongareskan lagu qabtay ama kasoo baxay waxay ahaayeen kow in dhidibaha loo dhigo isbahaysigii in dhidibada loo dhigo laba in la abuuro barnaamijyadii siyaasadeed ee uu ku shaqayn lahaa iyo sharciyadii iyo waxyaabihii kala hagi lahaa arrimahaas oo dhan markaa waxaa garab socday ma garanaysaa falanqayn lagu sameynayo xaaladda gobolka ka jirta iyo guud ahaanba waxyaabaha sugaya isbahaysiga oo la rabo inuu wax ka qabto marka waxyaabahaas oo dhan baa lagaga hadlay waan gartay waxyaalo fara badan baad sheegtay in lagaga hadlay shirweynihii koowaad isbahaysiga bulxda dadweynaha halkan ka daawanaya waxa maga sheegi kartaa marka go-aamadii iyo resolutionadii mataqaana laga soo saaray shirweynahan runtii waxaa weye dee go-aamo dhowraba kasoo baxay oo sidaan kuu sheegayba waxaa weeye waxyaabaha ugu waaweyn waxay ahayd horta in dhidibada loo dhigo oo sharciyadiisii iyo barnaamijyadiisii siyaasadeed iyo qorshayaashii uu ku hirgeli lahaa in la abuuro kuwaasi go-aamay ahaayeen go-aamada kale ee kasoo baxay waxaa ahayd dhismihiisii in iyada lafteeda laga hadlo qaabka ma garanaysaa hay-adihiisu ay u kala sarreeyaan madaxdii iyo dadkii ma garanaysaa siyaasiyiinta ay hogaamin lahaa xafiisyada kala duwan ee uu isbahaysigu yeelanayo marka guud ahaan dhismahaasi waxa uu ahaa isaguna go-aan buu ahaa waxaa jira go-aamo kale oo siyaasadeed oo iyaguna lagu gaadhay kuwo waxaa jira dhinaca securityga iyo militariga la xidhiidha kuwo waxaa jira dhinaca diblomaasiyadda iyo ma garanaysaa qaabkii loo kasban lahaa beesha caalamka la xidhiidha marka go-aamo fara badan oo noocaa isugu dhex jira bay ahaayeen mudane axmed yaasiin marka saameyn inteen leeg ayuu isbahaysigani ku yeelan karaa saaxada siyaasadeed ee ethoobiya maxaase ay dadweynuhu ka filan karaan isbahaysiga b f d waxaan rajaynaynaa inuu saameyn weyn ku yeesho sababtoo ah waxa weeye sidaan kuu sheegay shan urur baa hadda ku bahoobay isbahaysigan shantaa urur shucuubta iyo dadka ay matalayaan runtii markii la qiyaasay 70% in ka badan bay matalayaan dadyowga ethoobiya ku hoos dulman marka numbarka saa u badan
waxaad garan karaysaa marka ururadii matalaya ay hal isbahaysi ay ku midoobeen waxaad garan karaysaa markaas awoodda uu yeelan karayo isbahaysigaasi saa darteed macnii waxaa la saadaalinayaa inuu saameyn weyn ku yeesho hadday noqon lahayd dhinaca militariga iyo hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda labadaba sida aad la socoto dalka Ethiopia kacdoonna fara badan baa ka jira dagaalo fara badan oo ma garanaysaa xornimadoona baa ka jiray waxyaabihii oo dhan hadda waxay noqonaysaa in la mideeyo oramadu dhinaceeday u dagaalamaysay ogaadeenya dhinacoodii u dagaalamayeen Sidamo Benishangul Gambela qolo waliba dhinaceeday u dagaalamaysay marka effortiskii iyo ma garanaysaa dadaaladii ay bixinayeen dadyowgaasi markii hal meel la isugu wada keeno go'aankii hal meel lagu wada qaato resourcigii iyo waxyaabihii la isticmaalayay hal meel la isugu wada keeno waxaa markaas imanaysa in ay sidii hore inay macnii ka fiic inuu halganku sidii hore ka fiicnaado inuu very effective noqdo oo ma garanaysa sidii hore uu ka xoog bato mid baana aan rabaa inaan ma garanaysa si gaar ah un emphasize gareeyo taasoo ah ururada ku bihoobay ururada ku midoobay hadda isbahaysigan dhammaantood waa ururadii shucuubtooda u raadinaya xornimada wey macnii waxa qodobka koowaad isbahaysigani uu ka duulay waxa weeyaan qodobka taqriir almasiir macnii shucuubtooda inuu shucuubtooda inuu maaragtay u raadiyo xornimo iyo ma garanaysaa sidii ay afti looga qaadan lahaa aayuhooda ay kaga tashadaan marka kaas waa arrin muhiima weeye taasina waxa ay ka dhigaysaa maadaama oo isbahaysiga macnii xisbiyada ku midoobay ay isku mabda' yihiin oo isku meel ka duulayaan waxaa imanaysa markaas in ay siyaasadahoodu inay markaa iswaafaqaan haddii siyaasadahoodu iswaafaqaanna waxaa laga filanayaa marka natiijo wanaagsan baa laga filanayaa marka guud ahaan markii laysku soo koobo oo magaranaysa la soo gabagabeeyo waxa weeye saameyn weyn buu ku yeelan doonaa wax weyn uu ka bedeli doonaa saaxada siyaasadda halgan axmed yaasiin waxaa jirta etoobiya in badan baa lala soo dagaalamayey ururo fara badan baa la soo dagaalamay haddana waxaan ogsoonnahay xukuumadda gumeysiga etoobiya waxaa la dagaalamay ururo fara badan abxaala la dagaalamta tigreega laftigiisaa dagaalamaya ururo kalena way jiraan waa maxay danta isu keentay shantan urur mase jirtaa dadaalo aad ku rabtaan in ururada kale etoobiya ka dagaalamayana aada isbahaysigiina ka dhaadhicisaan kadibna ay ku soo biiraan horta danta koobaad ay isu keentay waxaa weeye ururadan waa ururadii gobonimo doonka maana waa ururadii shucuubtooda xornimada u raadinayeen wey qodobka koobaad ay isu keenay kaas weeyaan waana midka aan filayno inuu buddhiga u noqon doono islamarkaana uu horseed u noqon doono guusha iyo maaragtay yididiilada laga filayo isbahaysigan qodobka labaad waxa weeyaan in badan baa horta arrimahan qabanqaabadun ay soo socotay xisbiyada mucaaradka ama ururada ama ha dagaalamaan ama kuwa siyaasi ha noqdaan in badan baa la isku dayay in la mideeyo oo hal meel looga soo wada jeesto nidaamka t p l f laakiin taas mar kastaba arrimo siyaasadeed bayay ku hirgeli waayeysay iyadoo laga yaabo inta badan ururadaas iyo xisbiyadaasi inaynay isku mabda ahayn ama isku aragti ka ahayn mustaqbalka siyaasadeed ee waxa loogu yeedho ethiopia hadda waxa weeye waxaa ku midoobay isbahaysigan dadkii mustaqbalka siyaasadeed ee ethiopia waxaa iminka loogu yeedho dadkii isku mowqifka ka ahaabaa ku midoobay taas waa midda isu keentay midda labaad ay isu keentayna waxaa weeye dhammaantood ururadan shucuubtooda waa la gumaystaa dhibaatooyin fara badan baa lagu hayaa waxaa lagu hayaa xabsi baa lagu hayaa xarig waxaa lagu hayaa xasuuq baa lagu hayaa boob baa lagu hayaa ma garanaysaa in cunaqabatayn baa lagu hayaa wixii dhibaato gumaysi uu samayn lahaa oo dhan baa shucuubtooda lagu hayaa dagaalka ay ka dagaalameen markaa oo ay ka dagaalameen dhibaatadaa lagu hayaay waa midda isu keentay weeyaan iyo khibraddii iyo waayo aragnimadii laga dhaxlay isbahaysiyadii hore iyo dadaaladii hore ma garanaysaa la sameeyey midda mustaqbalka wuxuu samayn doono isbahaysigani isbahaysigani ma aha mid qufulan mid xidhan ma aha cid kasta wuu furan yahay cid kasta oo mabaadi'diisa iyo barnaamijyadiisa siyaasadeed ku qanacda wuu furan yahay saa darteed baa hadda go-aankii iyo bayaankii aan soo saarnay labadaba waxaa lagu xusay martiqaad in lagu martiqaadayo guud ahaanba xisbiyada ama ururada kasoo horjeeda nidaamka t p l f in ay ku soo biiraan
قف كسته مرك حزب كسته أما كوح كسته أو كوك أنا هذا مبدأ يو مارتاي واحد جندي جوا إسبهاي سكان كعم فرن بالوسو دويني يا يضو إسبهاي سو مرن بالو نكتر عزولينين مبادئ دي أساسية يعني نود إنه شعوب دي سحر نبوا رهادين يو يو هذا نمر كسته بروح سمين دونا تدال سياسات وكل رهادين يو إنه جودة هام با دتك كسو هرتشي ده مع حساب تكسو هرتشي ده تي بي ألف إنه السبوك يعني إسبهاي سكان أحمد ياسين أدون ما سنتي واحد جرت بركة أورك أن اللي فحوها أور متقنا أدق على ما حرم ماذا ودنك وجابينيا أور قبل ما دونا لقيا قاني حد واحد لم يدب السن أور رفر بدن وكله يتبيان أتكو جرت أنا سبها سجودا ميان لورن كن أورك أن اللي وحوش أن جرت صدر إن كاسيو أرمها يتبيو ثلاث يتبيو حكر رواه ما يا أحمد سدا معها وحوي إن ورن ومبدأ كوبادة أو أن لفاي كوه الجميس وحويين أي حرن ما كارسيس الشعب الصومالي ذو كذي كي أم بهذا نكوت هاجت هاي سد عن هرب أو حسي وحوي إسبهاي سكن مبدأ إيش كوباد وحوي اللي يكون بنيسي هنا ما كوت هاجين وحوي مبدأ اللو يقان السلف ديترمينيشن أما حق تقرير المصير كاسوي مبدأ وكوس ليسي هاي كاينو فادين ان يعني دوينا سومال اوغادي هادين هي نوا كاس ويا حرنما رادين ان قاب كاستو او لوغو هيلاي حرمداس بان رادين ان اما دغال لوغو هيلا ما سياسه لوغو هيلو ميل كاستو او لو غلي كار حرمداس كو يانو غلينا اسبهاي سيغا لالا سبينيو خوغب كسو جيدا تي بي ال اف نا معني هو ودا كميدو ودوين كلوغو رادين ان حرمدا سومال دوغادي هي وحن أجنهاي إم بضم بشعب كين سو هالجمين سو تقال ميين هذا النوع يتقال لهم دونا وهالجمين دونا إلا أنت اللي جاري يحور نمضى وحكلي هذا نقص وقرني وحويان تقال كي أي نقول تشرني إن أن صاحب أوصى ما يصير نوعي وحكلي أن هذا ما قرني سا نقص وقرني وين تسويان معنى تقال كي أن نقول تشرني جميس إثيوبيا إن صاحب أوهلا وأنا أوهلي وصاحبه ربعين يكود حروبان ومذه ذي قميذه ذك حريان جميسي إثيوبيا أيام كاشن وقرب كسرناي كواس مركا وحنسو كاشن إن دين عمله تري وحنسو كاشن إن دين عسياسة ذات وحنسو كاشن إن دين عبلشو دين عوض ما سكاشن إن تسوح يسيح وتشينيسا هل جن كني بيسيح وتشينيسا وحيسود تشينيسا جوشي وحيسود وينيسا هملاذي شعب كناها إن أن جارنو حرن مبوح ذو تاما تاس ويبدأي أون لفكوها وجلسوا إلا هذين يكوها وجلدون. أحمد ياسين واحد كرتها إن دوكيومنتية فرح بدن إن مش كواركيني إن إسبهاي سين دوكيومنتية سوى حكمدها إلا إن هاد كيف قالتان إن مشى لسمية مركب كبار دولة توبيانا كدمنا أدمتقا دولة توبيا ويدستان أفتدينا يسرب لتربيديشن هنا وحاوي برنامج كسياسي ويا ليس بهايسيغا إن حكم كالاقاتورو نظام كتي بي الاف نظام كتي بي الاف مركب حكم كالاقاتورو دي مال عدلا لغمة صوتورة يتلاضي وحاوي وحان وارمى سياسة ديت مال عدلا لغمة صوتورة يو عدة ثلاثة قبائل سواء إسبهايسيكا. إسبهايسيكا مركب برنامج كويه لو حاوية إن مدلل بسنا ضد جذو هذا. لغو سمايو نظام كميل جارة. نظام كميل جار كامرك وحاو سمين يا مركب ودماضه. أنت نظام كهرت لغو تشرو وحال دشيني يا شروع ذي يا قوانين تي دلك لغو وذلها أما لغو معمول لها. مركي أي دماته مركب على بعض عصام مركب أي دماته. وحا قومية ذوالبا أو إثيوبيا معها شنطن قومية ذو ديميكا إسبهايسي وكو بهوبي معها إد كستو إثيوبيا وحي حقو يالا نيسا أما إثيوبيا كو هستول ما وحي حقو يالا نيسا إن لغا قاضو أفتين لغا قاضو أي كو عدين يانا مكو قو آمين يان مستقبل كو ذا سياسيكا إن إثيوبيا سي نقون يان ييني مدح بناناني إد كالمالك لوقع يان تقرير بحال كأفتداس أما ريفرندم كالقاضي ينا ما أهم الشروط كحدنا دونا ونقول دونا ريفرندم أي سحر أو أن مارتا إنفلونسي لغو يلنين أي أقاضنا ين قوميه دو تاس مركا قوميه كستاك فائدي سنكر عيسا
qoomiyadi marka qoomiyadu walba marka waxaa lagu xurmeynaya go'aankay gaadha lagu xurmeynaya inagu waxaan ka midnahay qoomiyadaas aynu ka midnahay dabcan afti baa laga qaadayaa dadkeenna aftidaasna wixii natiijadu ay noqoto baan ku hawlgelaynaa marka nidaamkaas baa loo mari doonaa aftida aan rajaynayn in dalkeenna laga qaado dhexmadeysin waxaan ognahay sagaashanii koodii markay kooxda iberdheed qabsanaysay waxay dhaheen dadweynaha afti baan ka qaadanaa urura fara badan oo mataqaana ku midoobay spasi iberdhef ay ahaayeen qoomiyad kasta waxaa la yidhi waa in ayaheed ay ka tashataa dastuurkooda la socotaa istoobiya siduu sheegay qodobka 39aad baa mataqaana sidu sheegaya in qoomiyadu ay ka tashan karaan ayahooda isbahaysigana muxuu kaga duwanaan karaa miyaan la odhan karin haddii xukunka etoobiya aad ka badmid noqoteen arrintii mataqaanaa aftidu meeshay ka baxaysaa wax badan buu kaga duwan arrintani kaga duwan tahay taa waxa weeye talada koobii sagaashanka talada waxaa qabsatay koox baa qabsatay koox t b l f la yidhahdaa qabsatay iyadaa dalkii la wareegtay military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo magaraysa dhaqaale ahaanba iyadaa la wareegtay dadka kaloo dhan iyaday marti uga ahaayeen including maaratay dadkeenna iyadaa marti looga ahaa iyaguna dee wixii ay samaysay waan ogeyn tan way ka duwan tahay middaas meesha waxa qabanaya iminka waa isbahaysi weeye ururada ku bahoobayna ay xuquuq siman leeyihiin ilaa haddana ay maaragtay si dhab ah ay u falanqeeyeen arrintaas ayna isku afgarteen waxa mustaqbalka la samaynayo iyo qaabka ma garanaysa looga gudbayo transitional maaratay periodka qaabka looga gudbayo la isku afgartay bayyay ku gaadheen mana aha qowmiyad qowmiyad u yeedhinaysaana ma jirto mid mid khayaami karta ama ka adkaan karta ama xoog ku maquunin kartaana ma jirto saas darteed waxa weeye macnii waxaa la damaanad qaadayaa oo iyada oo hadda aan la gaadhinba xukunkii la damaanad qaadayaa in barnaamijka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee hadda lagu heshiiyey ay noqdaan kuwo sidii loogu heshiiyey u hirgala sidaa darteed macnii wax badan buu ka duwanaan doonaa annagoo ka qowmiyad ahaan qowmiyadda soomaalidu ogaadeeya annagoo ka duulayna waayo aragnimadii aan ka helay ma garanaysaa xilligaas kumeelgaarka ahaa waan ka gaashaamanay waxyaabo badan oo arrintaas aanu kaga hortegayna baana jira mana filayno mana rajaynayno inay taasoo kale mar dambe dhici doonto halge maxamed yaasiin waxaad ahayd ururka oon lafadaa tihiin urur u madax bannaan arrimihiisa siyaasadeed waxaad kula jirteen wadahadallo xukuumadda gumeysiga etoobiya barnaamijkiina siyaasadeed wuxuu ahaa mid cad oo idinku aad u madax bannaantihiin marka isbahaysiin hadda aad ku biirteen e b f d arrimihiini madax bannaanida urur ahaaneed ee gaarka ururka oonlaf gaarka u ahaa caqabad ma ku noqon karaa maya waxay arrintaas waxay ku xusan tahay xeerka isbahaysiga hadda u yaalla waxaa ku xusan qodobadiisa ugu horeeya mid ka mida waxaa ku xusan in xisbiyada ku bahoobay isbahaysigan uu xisbi waliba arrimihiisii siyaasadeed inuu madax bannaan yahay si buuxda uu ugu madax bannaan yahay wax saamayn aana ku biirista isbahaysiganina aanu wax saamayn a ku yeelan doonin barnaamijyadii siyaasadeed iyo qaabkii uu u hawlgelayay macnii xisbi waliba uu hawlgelayay sidaa darteed onlf waxay u madax bannaan tahay barnaamijkeedii siyaasadeed bay u madax bannaan tahay waxay u madax bannaan tahay qaab kasta oo ay u hawlgelaysay oo ay ku raadinaysay ama ay ku xoojinaysay halganka laga soo horjeeda gumeysiga ethoobiya sidaa darteed wax saamayn a kuma yeelanayso go-aanadii siyaasiga ee ururka onlf uu qaadanayay wax saamayn a kuma yeelanayo isbahaysigani go-aamadaasina noocay doon ha noqdaan ama kuwo ma garanaysaa dhinaca ciidamada ha noqdaan ama kuwa dhinaca siyaasadda ha noqdaan si macnii buuxda iyo onlf ugu madax bannaantahay wax isbedeloho arrintaa ku yimidna ma jiro axmed yaasiin moka waxaa is leedahay ood dhahaysaa shacabka soomaalida ogaadeynaya ururkan waa ururkii aan u baahnayn waa isbahaysi loo baahan yahay waqtigan xaadirka loo baahan yahay in mataqaanaa shacabka soomaalida ogaadeynaya halkankooda ka mid noqdo waan u baahnayn aada baanan ugu baahnayn sababtoo ah halgankeen wuxuu u baahan yahay garbo uu ku duulo u baahan yahay macnii innagu waan tashannay go-aan baan gaadhnay waxaan go-aan ku gaadhnay in aan ka gilgelanno gumaysiga waxaan go-aan ku gaadhnay in aan la dagaalanno gumaysiga
waxaan go'aan ku gaarnay inaan xornimadeenna raadino waxaan go'aan ku gaarnay inaan tadxiyo kasta samayno ilaa iyo inta aynu ka gaarino xornimadeenna oo taama tii ayaynu haddana wadadii baynu ku soconnaa waxaa markaa aynu u baahannahay mar kastaba dad aynu iska kaashanno dagaalka aan ku jirno aynu iska kaashanno waxaynu u baahannahay xulufo aynu isla dagaal galno waxaynu u baahannahay dad aynu iska kaashanno dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed military iyo dhaqaale iyo magaraysa bulsho intaba sidaa darteed maanta waxaynu helay dadka aynu iskaashan lahayn dadka iskaashanaysaanna mar walbaba iskaashigu wuxuu awood yeeshaa ama uu taabagal noqdaa marka qofka iskaashanaysaan ama cidda iskaashanaysaan aada isku mabda iyo isku hadaf tihiin isku meelna aada u socotaan taasi waa midda hadda maanta aan gaadhnay weeyaan waxaan iskaashannay oo aan gacmaha isqabsannay oo aan iska garab dagaalamaynaa axsaab u halgamaya xornimada dadkooda u halgamaya sidaa darteed macnii saaxiib buuxa oo dagaalka dhinac walba inala geliyeynu helay waxaan markaa rajaynaynaa intaasi ay wax weyn ka bedeli doonto saaxadii taasi inay xoojin doonto halgankeenna in ay soo dhoweyn doonto soo dadejin doonto guusha aan filaynay iyo himilada aanu soconnay madan axmed yaasiin maxaa kale oo dadka u sheegi lahayd khaasatan markii la yidhahdo qadnada isbahaysiga shacabka soomaalida ogaadeynaya maxaad uga sheegi lahayd isbahaysigan waxaa weye runtii qowmiyado fara badan iyo dad fara badan oo kala duduwan oo dhaqankoodu kala duwan yahay oo diintoodu kala duwan tahay oo luqadoodu kala duwan tahay marka ay intay bahoobaan ay yidhaahdaan hal meel baanu wax ku wada qabsanaynaa go-aan baanu wada gaadhaynaa wax wada qabsi baanu yeelanaynaa caqabado fara badan baa iska imaan kara waxaa imaan kara ma garanaysaa culays baa ka iman kara sidii ay u wada shaqayn lahaayeen sidaa darteed arrimahaasoo dhan in lagu talagalo in aan ku talagalno inaynu ma garanaysa caqabad kasta oo inaga hortimaada inaynu kaga gudubno wadajir iyo iskaashi iyo isfahan iyo isdulqaad inaynu kaga gudubno innaguna inaynu maaragtay u guntanno sidii aan halgankeenna uga midhodhalin lahayn islamarkaana aynu ogaano maanta in ay arrintu ay tahay ay marayso meel maaragtay cross road inay marayso loo baahan yahay in aynu sii kordhino dadaalkeenni si aan usoo dadejinno guusha aan filayno gumaysigu waxyaalo fara badan buu isku dayayaa wuxuu isku dayayaa inuu dadkeenna dhexdooda isku rido isku dayayaa wuxuu isku dayayaa inuu innaga iyo qowmiyadaha kale inu jaarkanahay isku keen dhufto waxyaabahaasoo dhan wuxuu ku dayayaa inuu ku maaragtay ku cimri dheeraysto marka sidaa darte waa inaan ku baraarugsanaano arrimahaasoo dhan islamarkaana aynu ku talagalno in jidku uu dheer yahay jidka dheer waxaynu u qaadnay ma garanaysaa inaynu xornimadeenna ku gaadhnaanyaan u qaadnay sidaa darteed jidkaa dheer innagaasoo maaragtay markii aynu ilaahay kaashanno kadib innagaa soo dedejin karno soo gaabin karna haddii aan dadaalkeenna iyo ma garanaysaa kartideenna aynu midayno runtii waxaa markaa suuragal ah in aynu si degdega u gaadhno guusha aynu higsanayna si degdega u gaadhno ilaahayna aynu kaashanno waanan gaadhaynaa insha allaahu qofku hadduu wax go'aansado wax ilaahay uuna ku caasiyayn hadduu go'aansado uuna ku adkaysto ku dhiirado inuu waxaas gaadho natiijo ka gaadho wuu ka gaadhayaa markaasaa darteed waxaan ku kalsoonnahay ku aaminsannahay in aynu gaadhayno natiijada iyo guusha waa inaynu taas maaragtay ku go'aan qaadanno oo aynu go'aankaynaas kaga dhabayno haddii ilaah yidhaahdo ilaahayna wuu inagu gargaaraya aada baad u mahadsan tahay madan axmed yaasiin sheekh ibraahin oo ah hogaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha ee jabada wadaniga xoreynta ogaadeenaya isla markaasna ah mas-uul ka tirsan xafiiska siyaasadda iyo arrimaha ururka isbahaysiga b a f d la yidhaahdo wareysigan waxaanu ku qaadnay magaalada asmara ee caasimadda waddankan eritariya intaynu markale hawada ku kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa